بسم الله ومركلي ابغى تي او تي الله. السلام عليكم ورحمه الله. ان شاء الله حتوان دونا ما دين النتورك ادمنستريشن كا اسبوع راح سو هذا لي ان سي او سو شبني اكتف دايركتريكا يو دومين ان واخ لي يقانا ان دي ان اس كان سو شبني يي سيدو كلو دي كوميتر اس سو خيرنا سي هلكان اني كغه موقتو وحان كسو شبني سيرفر كاني او كسو شبني اكتف دايركتري يو دي ان اس كا سيدو كلانتو ان ويندوز سيرفر كا ويندوز 7 اي ماركتي هلكان ان ان كسو بنو استعمال دونا اتكلين دا استعمال دونا marka maanta insha Allah waxaan qaadan doonaa domain users ayaan qaadan doonaa oo ah inaan ka abuurno users serverka domain control ka users inaan ka abuurno halkaas marka users ka ka abuurno halkaas ay lagu soo gali doono users aan abuurno ay soo gali doonaan dadka kamid ah domain name ka csnake isticmaala csnake.com ka isticmaala ay soo wadi gali doonaan ina yaani committerada ku soo xiran csnake.com ka in userada aan abuurnay oo domain control ka u abuuray inuu ku soo xiri karo inay ku soo gali karaan for example committer 7 Windows 7 kan committer kan oo client ah wuxuu ku xiran yahay samaha CSN ka domain control ka ku xiran yahay marka user ka halkan ka abuurno inaan ku soo gali karno committer ka inaan ku soo gali karno okay marka marka horta sidoodan waxa inaan maqash laga baa maxaa client laha member server maxaa laha aan ku soo hadalnay client maxaa laha member server maxuu yahay client wax kala ma oo computer Windows 7 Windows ku shubin yahay Windows operating system ku shubin yahay hadna qodob Windows 10 Windows 8 Windows maaragtay isku roo aan noqdo oo ku shubin yahay Windows 10 oo ku shubin yahay marka computer-ka marka waxa la xisaabinayaa yihiin client yihiin inay yihiin ata client ahaan ayaa maaragtay loo qaadanaya laakiin computer-ka nooca ka waxa la marka client ayaa la yaqaana laakiin computer-ka ku shuban server ku shuban computer-ka aragtay oo ku shubin yahay Windows server 2000 Windows server 2008 Windows server 2016 computer-ka ay ku shuban yihiin kumitirana aasna waxa laha member server loo yaqaan amina waana member server waxa loo laha markii kaliya aysan domain controller aan laga dhigin oo kaliya maareeyo kumitirkaas wuxuu yahay member server kamid ah domain controller ka ayuu noqonaya sidoo kale waxa ku soo dhacaya waxa loo yaqaan local user maxaa laha userka laba loo qaybiyaa sama local user iyo xal laha iyo domain userisa loo qaybiyaa labaas ay inta badan yihiin iyo domain userisa okay local useriska waa maxay local useriska waxyaalaha very important ka ku gaata xaa kamid ah waa local database committer waa committer maaragtay oo gudaha laga safe gareeyay for example waxa isticmaala physical committer kaada user ka ka dhax abuuratay isla asaga ma maaragtay ku soo geeyta different user la abuurnaysa isla asaga ayaa ku soo galeeyta sama sida ogtihiin ba hadii aad tagtaa halkaan committer management aad tagtid maasha maxaa ka soo baxaya committer management okay let's wait dikal halenahay halkan tag hit click manage de okay wana subax sama never man marka si wana marka waa kana marka halkan waxa kala subax marka local user sama marka ku dhufan ku subax user iska halkan tot guest administrator ku qowan oo user iska ma aragtay physical computer kan oo ah local database computer ahaan weelo isticmaalaya laakiin kaas waxa la local user waana qaab uu shaqeeyo wuxuu shaqeeyaa qaab oo group ahaan ayuu shaqeeyaa oo group ayuu shaqeeyaa computer ma aragtay users oo isku power ah oo mid kale inta aan kala sareyn ma aragtay ayaga dhan isla capability same wada qaadanaya ma aragtay permission same wada leeyahay ma aragtay mid kale inta uusan ka duuneen oo xogta ma aragtay hal mar aad soo wada galeysid weeyaan waxa kale jira wax la yaqaan oo xeelaha aad ku ogaataa marka local useriska wuxuu gali kara ma aragtay kaliya computer hal computer ma aragtay nooc oo waa noqday computer ma maragtay gali karaa computer kaas halkaas uu ka sameeyay marka waxa kale oo dhigi kartaa waxa la laha kan waxa loo yaqaan waa local local database database computer weeyaan database computer marka kan log in maragtay kan log in only waxa uu gali karaa kaliya computerada lagu tala galay maragtay respective computers ka maragtay oo ah loo gali yahay masaan loo aan maaragtay computer maaragtay ka baxsanaysan halkaas qaran maaragtay kaliya loo ku gali karaa domain ka imo marka domain oo maxaa tahay domain wax kale ma ahan waa domain sida meeshaan uu isticmaalo oo group model uu isticmaalaya kan oo group isticmaalaya model uu isticmaalaya kan wuxuu isticmaalaya kan symbol wuxuu isticmaalaya wax loo yaqaano wuxuu isticmaalaya domain model ayuu isticmaalaya domain model ay isticmaalaya waa domain ba samaysanaysa for example csn.com aad samaysanaysa already no samaysan ba aan soo samaysan markaan active directory ga ay domain ka markaan kusoo shubeynay kaas marka ay isticmaalayaan computer-ada dhan waxay kusoo wada xirmayaan kaas ay kusoo wada xirmayaan ma garatay oo halkaas ayaa laga soo wada maamulaya marka
kan domain controller-ka iyo computer-yadii kala inta iskuba war ma way kala sareeyaan marka waliba client-ka neutrality-sa qofka admin-ka oo kala power selection kara computer wuxuu siin kara waxyaalo uu ogalan kara computer kana tan waxyaalo uu ma ogalan karo marka waa domain waa hal meel baa la controller-aya hal meel maaragtay ayuu ku soo wada xiran yihiin maaragtay sida kale sidiisan waxa waayo waxaa laga dhaxwaraa inta badan waxaa laga dhaxwaraa halka kan oo laga dhaxwaraa physical committee kala kala laga dhaxwaraa kan waxaa laga dhaxwaraa marka active directory sama ads ka laga dhaxwaraa sama active directory database ka laga dhaxwaraa kan laga dhaxwaraa waxa kala marka aad ogaanaysaa marka this computer ka maragtay computer kan oo domain user list kan domain user list ka marka waxay gali karaan kaliya domain kaas marka any computer oo domain kan ku soo xiran ayay gali karaan maanta any computer oo computer ku soo xiran oo domain kan ku soo xiran any computer oo domain kan on this domain maragtay ayay gali karaan ayay ku soo xirmi karaan ma garatay can log on iska dhe any computer on this domain maragtay they can log in maragtay soo gali karaan maragtay marka just summary quick summary oo ku saabsan local user iyo domain user waa sidaas way marka insha Allah dalin aan bilaawno marka baraatika kadeena sidoo kale waxyaalaha aan sameyn doono baraatika aan laab ahaan oo baraatika ahaan u sameyn doono waxaa kamid ah saddex shay ayaa sameyn doona waxaa lahaa waxyaalaha sameyn doona waxaa kamid ah for example waxaa tirahdaa creating inaan abuurno wax loo yaqaano domain users ayaan abuureynaa domain users inaan abuurno sidoo kale waxaan sameyneynaa midka saddexaan sameyneynaa password policy inaan sameyno password policy sidoo kale inaan sameyno sidoo kale waxaan sameyneynaa midka saddexaad oo midmid u arki doono account lockout policy wax loo yaqaano account lockout policy sidoo kale sameyn doona ayadana saddexaas ayaan sameyn doonaa insha Allah dalin account lockout policy ayaan sameyn doonaa okay midmid aan u bilaawno marka aan kan u horeysa bilaawno creating domain users aan ka bilaawno waxaan soo kicinaynaa marka just virtual machine kena soo kicinaynaa let's go to the server okay halkaan markaan tagno waxaan tegaynaa halka server kena joognaa sama domain controller-ka marka waxaan leenaa halkaasaan tegaynaa users aan rabnaa inaan abuurno tuulisa tegaysa waxaa tegaysaa active directory users and committees aa tegaysaa then sawjadin always halkaan iska furo halkaas inta badan saanay kuu tahay kanaa soo furanaysaa kadib waxaa tegaysaa userskaas aa tegaysaa waxaa leedahay right click halkaan o dhan waxaan kaga soo muuqanaa userska ayaa kaga soo muuqanaa ma garad halkaan aa tegaysaa waxaa leedahay right click new user halkaan waxaa leedahay marka waxaa tirahdaa for example oo kalento tot deh okay halkaan waxaa tirahdaa tot connect deh marka waxaa leenahay next deh okay tot oo jira ku leeyahay waxaa tirahdaa for example aadam iska dheh aadam okay next deh marka aadam soma next deh okay halkaan sida ka muuqato waxaan waxa weeye waa anama options weeye user must password-ka waa inuu maaragtay markuu userkan hadda aan password-ka u sameynayo userkan siinayo markuu ku galayo computer kusoo xiran domain name-ka waa inuu asaga option waxaan siinaya inuu password-ka bedeli karo lakin hadda ma siinayo aan ka qaada hadda asaga password-ka uu ka dhigin karo next deh okay password-kan ka tegiso maahan okay waxaa tirahdaa 123 halkaan waxaa tirahdaa 123 123 waxaa insha Allah nugu soo diidi doonaa password policy nugu qasan doonaa finish deh marka meesha meel wuxuu nugu qasanayaa password policy wax loo yaqaan nugu qasanayaa wuxuu nugu qasanayaa password policy wax loo yaqaan ayuu nugu qasanayaa marka waa inaan tagnaa hadda marka password policy-ga uu nugu qasanayaa maxaa weeye marka waa inaan meeshaan aan ka dhignaa wax loo yaqaano mixed waa inaan ka dhignaa hadda si noogu ogolaado marka mixed waa inaan ka dhignaa waxaa leenahay si password policy waan bedelaynaa lakin hadda meeshaan wuxuu nugu heystaa inaan ka dhigno mixed inaan ka dhigno oo aa dhehna si waxaa rabtaa deh password kaad u baxso okay next deh finish marka waxaa noo sameysa aadan userkaas noo la yidhaahdo aadan ayaa hadda noo sameysa ma then halkan ayaa tegaysaa waxaa tegaysaa computerkii kalenta u kusoo xirnaa domainka kusoo xirnaa tegaysaa waxaa leedahay cancel dimension switch deh marka meeshaas aa tegaysaa switch user tag waxaa tagtaa halkan ku dhufo control del waxaa tagtaa ada user tag
marka maxaa lahaa user-ka muxuu ahaa marka aadam aadam soo ahayn bas shirkii soo galaada marka okay dhe marka dabas marka saa ujeeda marka uu noo galaaday uu noo soo galay baa sawirka uu noo diyaarinaya desktopkii oo qofkaas user-kaas u isticmaali lahaa ayuu noo diyaarinayaa ayuu noo diyaarinaya yacni waa kombuter kale inta uu ku xiran domainkaas ku xiran sida livekeni kamid ahaa kombuterka jaamac oo kaleeta oo kombuterkeega kusoo xiran yahay livekii wixii dhan asoo xaafadiisii jooga hadda user-kaasaan u sameeyey aadana sheegaya user-kaasaan u sameeyey kadibna kombuterkiisa ayuu kusoo galayaa allina kombuterdeena way isku xiran yihiin oo waxaan isticmaalaynaa d n s-ka ahaan ayay isugu xiran yihiin brivery d n s-ka id adresska ninkaas ay isugu xiran yihiin saan uga soo hadalnaa isbuuc hore marka waxaan samaynaa marka hadda wuu kusoo galay user-ka hadda waa kusoo galnay saa ujeedid inay user saasa u abuuran kartaa laakiin user-kan hadda aan kusoo galay waxaa kaloo maaragtay domain useriska qaabkaas markaan u sameyno oo useriska kusoo gali karo waxaan la rabaa marka inaan ka bedelno password policy-ga anada user abuuri kartaa isla same sii hadda u abuuri kartaa anada user hadda hadda abuuro oo isla haddii procedure-kii aan maro new user aa leedahay waa passwordkii wixii baad gelinaysaa okay waxaad gelisaa meeshan user-ka magaca hadda ladaha xasan dheh okay xasan dheh okay xas dheh next dheh waxay raadisaa marka meeshaan marka waxay weydiin doonaa haddaan geliyo hadda passwordkii haddaan geliyo waa isla meeshay soo maa marka meeshaan waxaan rabaa hadda inaan u gudbo qaybta la yidhaahdo oo ah qofku user passwordka rabo inuu gelin kara meeshaan qaybtan kale u gudbayaa oo ahaa password policy-ga qaybta password policy-ga ahaa ayaa u gudbaya qaybtan qaybtan password policy-ga maxay qabanaysaa marka waxay qabanaysaa inuu qofka passwordku intuu rabo uu ka dhigan karo kaas halkay ka tegeysaa marka waxaa ka tegeysaa waxa loo yaqaano group waxaa tegeysaa halkan aa tegeysaa isla meesha artaa tegeysa halkan waa tegi kartaa intaa sii tegi kartaa waxaa ku dhufan kartaa kaasa ku dhufan kartaa waxa loo yaqaano group policy managementiga group policy managementiga meeshan ka raadinaysaa saa ujeedaanba aaway halkaasaa sama group policy management kaasaad ku dhufanaysaa haddii kalena simple halkan tooliska tegeysaa sida marka hore aan sameynaynaba tooliska group policy management halkaasaad ku dhufan kartaa okay waxaa dhahdaa meeshaan intaan dhan ku wada xiriyihin inta badan marka mar walba waxaa leedahay waxaa leedahay kaasaad ku ka xiran inaad iskasoo furtid weye inta badan waa sidaan oo kaleeta samaahan waa iskasoo furaysaa kana hadhowda double click dhihi doontaa okay dheh halkan kan waxaa leedahay edit dheh marka edit edit leedahay kadib waxaad tiraahdaa computer configuration tag policy tag windows setting aan sii tegeysaa waxaan kasii teginaa security setting then hadda marka account policy halkaas ku dhuf marka account policy waxa loo yaqaano account policies account policies marka password policy aan ka bilaabayna sama password policy waxa la xiriiray marka password policy oo waxaan leenahay waxaa nooga bedeshaa meeshaan qofka ah oo ka dhiganayo minimumka minimum horta meeshaan password meet complexity inuu weydiinayo daya marka password aan gelino laba xaraf ma saddex xaraf markaan gelino wuxuu leeyahay waa inaa la kulantaa ka dhigtaa passwordka mixed inaa ka dhigtaa kan double ka dhigdhig meesha marka meeshan wuxuu u baahan yahay hadduu enable kuu tahay san hadday kuu tahay macnaha hadda waa maxay waa waxay tahay disable hadda dhahay haddaan dhahay sama hadda marka hore enable ayay ahayd hadday disable dhahay laakiin enable markay ku tahay maxaa weeye enable markay ku tahay waa inaa ka dhigtaa mixed ka dhigtaa waxaan dhan waxaa waaye inaa mixed ka dhigtaa lagaagi maayo soo disable ka dhiga hadda marka waxaan dhahnaa properties disable ka dhig apply dheh apply markaan dhahno sidoo kale waxaan ka dhigayaa halkan passwordka meeshaan ah meeshaan passwordka ah waa inaan ka dhigaa halkan zero toddoba xaraf minaha inuusan ahaanin minaha waxaa rabaan ka dhigi karo minaha hadda waxaa weeye toddoba xaraf ayaa ugu yar minaha inaad ka dhigi kartid marka okay aa leedahay apply aa leedahay waxaan leenahay marka hadda labadaas markaan ka bedelno labadaasa umumiysan markaad arrin dheeraad marka waxaa jiro oo inaad ogaatid very important ku ah mar walba oo group policy aad ka bedeshid waxaad u baahan tahay inaad update ku samaysid inaad update ku samaysid manaha verification aad ku samaysid marka update sa lagu samaynayo waxaad tegeysaa cmd-da cmd-da ayaa tegeysaa cmd markaad tegtid keliya wax kale maleeyahay si gbd gb update basaa leedahay gb update group policy update saxaa kaleeta ma group policy update updating policy uu update garanaya marka updating policy haddii aan tan samaynin yacni wax ku hagaaga malaha still password markaa geliso saddex xaraf markaa geliso wuxuu kuusoo qabsan doonaa waa inaad maaragtay password policy lagaa haystaa kuusoo qabsan doonaa until halkan aad ka tirahdo updating policy aad ka tirahdo hadda computer user-iskii has been maaragtay
updated oo soo qoray. Okay, cancel iska dhex. Kan sidoo kale inta cancel iska dhaartid mise soo dejiso. Okay. Bal hadda marka aan tagna halkan marka ona kale. Aan tagna halkan. Let's try to create a new user. New user abuurna hadda marka active directory user tag and committers. Waxaad tagtaa halkan aad tagaysaa. Hayd click new deh. New user deh. Waxaad tagtaa halkan tag. Waxaad tagtaa for example waxaad tiraahdaa waxaan leenahay Cali Saleban iska dheh. Cali Saleban, okay. Cali one iska dheh. Okay, next deh marka. Saa garta ma wuxuu ka tirsan yahay domainkaas uu ka tirsan yahay Cali domainkaas ayuu ka tirsan yahay mar walba uu soo muuqanayaa. Okay, next deh. Baswirka Cali oo kale hadda waxaan rabaa inuu baswirka bedeli karo. Inuu baswirka marka aan siiyo committerka u furmo oo committerku uu ka galayo committerkiisa oo ku soo xireen si islaankaas ku soo xiro markuu ku galayo inuu baswirka iska bedelana raa marka jeega saaratan meeshaana kala hadka dhaada 12 iska dheh halkan hadka dhaada 12 dheh. Okay, next dheh, finish dheh marka. Okay, password meet must image cannot hoyiri windows cannot set virus ala salaaman because the password does not meet. Okay, marka aan ku laabto marka waxaan ku laabanayaa group policy aan ku laabto hal mar group policy aan ku laabto. Okay, group policy ga still group policy ayaa haysta. Right click edit deh. Computer kale ga tag policy tag windows setting ka hadda security setting account policy tag password policy. Okay, ayaan marka waxa fiirisaa. Okay, halkan waa 7 kan waa 0. Okay, okay, samahan. Disabled noo yahay, disabled buu noo yahay. Haddii aan dhahno CMD marka aan update ku sameyno CMD marka CMD aan ku sameyno halena GB update update GB update la kana shaqo halena GB update. Okay, marka bal hadda marka aan tagno aan tagna user kanagi k active halkan tag. Okay, waxaan mar aan iska soo xirno iskola sudan hal marna wacdi ku dheh add click. Okay, user tag samaan garan. Okay, meeshaan kala hadii aad marka user aan sameyno for example hadii aan design iska dheh ya bezani halkaas ku qoraysa halkaan aan leenahay bezani magacaas. Okay, okay, user kana tirkiisana bezani ha ku soo galo marka ku soo gala halka next day marka to bezani ga marka user kaasna ha wadaaga ha share gareeyo seasoning ga. Okay, next le. Okay, waxaan dhahnaa 12 halkaan sidoo kale hatiraada 12 next deh finish deh. Okay, wuu ogolaaday sa maragtay hadda wuu ogolaaday marka group policy updatekii wax tarin weysa in update gariya laga rabay wuu ogolaaday 12 bas aan yaray wuu ogolaaday marka hadda halkan tag bezanigii halkan aan kusoo galo marka hadda bezanigii halkan aan kusoo galo saa garatma switch user deh. Okay, control alt del waxay ugu soo gashaa kan igu soo gal user kale ku soo gal meeshaan andaa halkan waxaan tiraahdaa for example bezani 12 bas dema waxay soo baxayaa meeshaan the user must be changed before the login to continue ee user ka beddeshaa uu ku leeyahay because option ana soo sii sama for the first time. Okay, leh jamaa baasuurka bedela marka waxa ka dhigtaa waxa aad ka dhigo bezani 12 ka dhigo soo agar tama bezani 12 ka dhigo. Okay, dhe markaa.
changing password password ولا بدلمه اوكي most of you live waxa ku shubtaan waxa fiican inaad ka dhigataan maaragtay windows 10 windows 8 maaragtay client ahaan oo isticmaali kartaan waa caadi weliba server ahaan aad isticmaali kartaan waxa aad isticmaali kartaan as a client ahaan member server ka dhigi kartaa mina server aan ku shubtid meesha windows 7 ka dhigayna server ku shubaneysa server kasta waxa aad isticmaali kartaa caadi client ahaan ayaa isticmaaleysa oo committeeran ku soo wada xiran soo marka hadda uu soo galay waa kana marka user kan meeshaan ayuu soo galay oo wadaagayaa committeerkii lagu talagalay ayuu galayaa marka hadaas waxa marka inaad geli kartid wax la yaqaano inaad sameyn karno user aan halkan ka abuurnay oo ogolaanay marka dhamaan group policy halkaas aan kaga soo ogolaanay ee sidaas ku gali karo last inaan sameeyno waxa weeye inaan sameeyno wax loo yaqaano aan sameeyno hadda marka account logout policy aan sameeyno account logout policy aan sameeyno oo account logout policy kan wuxuu qabanaya qofka lacag la for example in qof baa soo galay computer kuma soo galay password-kii buu ku celceliyay marka qofkan inuu qofkii lahaa uu yahay ma ogid marka maxaleeda waa inaa asagana loo gareysaa asagana maaragtay blog aad dhahdaa ku qabataa oo log aad tiraahdo computer-kaas log baan leedahay asagana inaa waa goorma log leedahay laakiin waa inuu qofka marku saddex jeer uu geliyay password-ka uu khaldo minaa marka saddexaad mase laba jeer kadib marka saddexaad uu ku geliyo waxaan lahayaa minaa waxaan la soo qorayaa computer-ka maaragtay waa uu loo gareeyay log ayaa uu sameeyay administrator-ka la xariir in la daa markaas qofkii oo loo soo qoro marka waxaan sameynaynaa let's go halena halkan waxaan tegaynaa mar walba meesha wax laga sameeya waxa weeye waa group policy-ga group policy-ga ayaa tegeysaa group policy-ga nagey waxaad tagtaa halkan double click dheh edit dheh okay waxaa dhahdaa computer configuration policy stack windows setting same tier that way setting security setting waxaan dhahnaa marka steve ku soo celinaayo waa marka dambe waa qabanaysaan waxaad tagtaa account policy stack kana hadaa kasoo baxay samee hadda waxa leenaa marka account logout policy stack kan logout policy stack kaasa tag marka oo kan marka muxuu qabanayaa wuxuu qabanayaa kan oo kale for example kan labaad haddaad tagtid kan labaad account logout threshold aad tagtid for example kan oo kale tag ku dhufo meeshan waa zero inaa qofka hadda intuu rabuu geli karaa wacina intuu rabuu password gelin karaa isma xiraaya weligiisma soconayaa marka meeshaan oo kale qofka waxaan dhahayaa laba jeer dhe for example laba jeer masaa geliyo laba jeer hadduu geliyo qofka mase saddex jeer uu geliyo saddex jeer marka afraad in loo soo qoro bal laba jeeraa fiican laba jeer dadkan yuusan gelin password qofka saa garatay ma okay apply de marka meesha waxaa kuu soo baxayo qofka 30 minutes waxaa loola jeedaa qofka haduu baswoodka ku celceliyo qaldo wuxuu sugi karaa 30 minute ayuu sugi karaa 30 daqiiqo kadib waxaa loo ogolaan karaa inuu ku geli karaa isla baswoodkii inaa 30 daqiiqo kadib waa laakiin marka waqti waa sama laakiin waxaa kaga fudud qofkii inuu la xiriiro administratorka niyo committeerkii baa iga xirmay waa log buu iga yahay bal log iga qaad camal log iga qaad inaad dhahdo markaas kale qofkii administrator inaad dhahdo taas kale samayn kartaa marka waxaa leenahay 30 minute kama kadib okay deh marka hadda maxaa laga yimaahanya inaad dhahdid mabuu waa wax ka bedeshid waa inaad dhahdaa wax loo yaqaano update waa inaad samaysaa marka update waa inaad samaysaa gb update aa leedahay marka gb update halkaas waxaa leedahay gb update aa ku qoraysaa okay leh wuu update gareynayaa now marka waxaan sameynaynaa user-kii user kale inaan abuurano isku dayna markaan user abuurano ahaan nigiisa active directory user is and committer is nigey okay okay let's create new one user leh mid cusub aan sameynayo sama user kan waxaan la yaqaanaa for example kasoo qaad maaragtay jaamac 1 okay user ahaan wuxuu ku galayaa jaamac 1 ugal okay next leh kan ka qaad jeega marabo password inuu sii bedelo waxaa soo aragna samac si loo bedelo passwordka next leh finish leh soo jaamac 1 samac halkan marka kan waxaan leenahay kasal halkan nagey marka waxaa nageysaa user kale nagey okay halkan waxaan lahaynaa jaamac 1
1 2 3 4 leh. Okay. 1 2 3 4 بقى مركب عدان قليو 1 2 3 4 محلها سوقرها يا مرسد حد مركب قليو محلها سوقرها يا The referenced account currently locked out and may be and may not be locked into لما قليو كرو كليو يا مركب مركب محلها يارا مركب administrator كنا لحريت مركب نقلت خوفك administrator كنا لحريت لقى يبقى يا مقراتي مركب عدو حتي يساعد administrator كنا لحريت والله هذا الشيء إنه كأقعد لوجي قاعد تري لوجو كأقعد سما مركب حلي هذانا لوجي قاعد أوكي لوجي كأقعد مركب ده مركب جامعة أون كاس غف كمكو لوع عليك ميكس بس شوي كيسة هذا كشرين هذيك كلام إنه صدم دقيق شو مثلاً إنه شو أمرك تي اللوجي كأقعد مركب حلينا مش جامعة تيسة ده بالكلي قال هذا هاي حتيسة أكان تيسة حتيسة مش مالك تي اللوجي كو قرنت هاي this account is currently مش محكو قرن this account is currently locked out on this active directory domain control هذا معناه هل كان ايا لغا لو غري كان ايا لو غري marka xalada unlock ده unlock samee apply ده okay ده saa gare tamam marka en xatameen marka hada marka dhima laha wax tagiisa marka la eegin ku soo gal passwordkii hada ku gal marka passwordka hada asameeyta ku gal oo xuma passwordkeen passwordkii saxna maxaa 1 2 3 ayuu aan filayaa marka uu galaya marka caadi uu galaya samee basuulkii aan samaysay basuulkii saxna ayaa ku gashay marka autos u galaaya marka ninka kale ma la yiraahdo ma aqaan waa magac ma khalkhalday amaleenaya waxa iska jeegaray marka taas weeye marka hada waxaan sameeynaa marka three steps kan ayaan sameeynaa mid oo shalay yaqaano domain users inaan sameeyno domain users kan sameeyno oo disona ha then domain users kan password policy-ga waxyaalaha loogu baahan yahay password-ka in laga saxo sida 7 character oo default-ka inaa wax hard ka dhigi kartid inu maaragtay user ayno qofka no ka dhin kar maaragtay wax la yaqaan mixidka xarfaha mixidka in arag laga baabiyo waxyaalno aad kale inaan ka bedeshin sidoo kale inta halkaan waxay taaban halkaan inta laga soo galaa waa group policy-ga group policy ayaa laga soo galaa labadan sama group policy ayaa laga soo galaa kana waxaan log out ka oo qofka inu maaragtay user ka oo wadu ku celiyo oo laga log gareen karo marka halka insha Allah halka tan ku soo gagaweynna maanta isa deena insha Allah dalid next class iyo ximaarad tutorial ku saabsan ayaan qaadan doonaa permission iski xayalaad iyo doono yahay filaya marka taas ayaan qaadan doonaa dalidmo hadda halkaas waxa ku soo gelinaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh